بسم الله الرحمن الرحيم waxaan maanta saxaafadda isugu yeernay inaan si kooban uga warbixino shirar soo bilaabmay 29kii bishan oo maalmahan nooga socday magaalada Muqdisho anagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira shirka maanta gabagabadiisi waxaan ku go'aansanay in madal wadajir loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka madashaasoo magaceeda la yiraahdo madasha xisbiyada qaran oo marka af Ingiriis loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaan u sameeyay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda maanta waxaan markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yiraahdaa sidii uu u dhismi lahaa madashaasi sidii ay u dhismi lahayd waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayayaasha oo secretariatka yacni gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hoggaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hoggaamiya ee ugu sarreeya golaha xoghayayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xoghayayaasha guud ee xisbi kasta ujeedada guudna waxay u tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay aragti midaysan u lahaadaan shirku wuxuu socon doonaa maxaa la yidhaahdaa wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa waxaanu maanta markaa u magacownay si arrintaa looga midho dhaliyo ummadda soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadeeda laga maqlo oo laga fidiyo waxaanu maanta magacownay afhayeen kumeel gaara oo ah xildhibaan hore cabdilatiif muuse nuur oo ku magac dheer sanyare inuu noqdo afhayeenka madasha shirkan maanta markaa waxaan ugu talagalay keliya inaanu ku dhawaaqno forumkaas ama madashaas wixii dambe ee warar ah ee ka soo baxana waxaanu idinla socodsiin doonaa kolba sidii loo qabtan saxaafadda ula wadaagi doonaa ula yeeri doonaa waxaana lagala xiriiri doonaa safaaradu ay la soo xiriiri kartaa cabdilatiif oo garwadeen ka noqon doona forumka iyo xiriirkood warbaahinta iyo wixii aanu soo saarnay in ummadda soomaaliyeed lala wadaago sidoo kale coordinationkeeda iyo in isku dubaridkeeda ka noqon doona mas-uul marka intaasaanu maanta isugu kin yeednay waa mahadsan tihiin wixii su-aalaa waxaanu u dhigan doonaa maalin kale insha allah xisbiyada ugu waaweyn ee qaranka ka jira weeye maanta wax su-aalaha qaadan mayno waxaanu ka jawaabi doonaa su-aalaha shirka uu noo socdaa waa isku soo noqon doonaa oo uu noo socdaa beri oo kalena uu noo socon doonaa cabdiftaax oo faahfaahiyey waqtiyada dambe oo soo socda shirku waa socon doonaa waana idinkuna waad heli doontaan waxyaalaha shirka ka soo baxa macnaha shirkuna waa toosinta yacni himilada ummadeed ee loo socdo iyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo amniga iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed iyo federaaleynta horumarinteeda dabcan intaasunbay ku dhex wareegi doontaa waanad heli doontaan maalin buuxi soo baxa waa mahadsantihi